Wasiirka shaqo gelinta qoyska iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland, Hinda Chama Xirsi Gaani, ayaa magaalada Hargeysa ka dahfurtay nidaam lagu tababarayo dumarka hanka siyaasadeed leh. Kulankan ayaa haweenka Soomaaliland ku dhiirigelinaya sida ay qayb la xal leh uga qaadan lahaayeen tartanka dhanka musharaxnimada xilalka kala duwan ee Soomaaliland. La taliyaha dhinaca sharciyada u qaabilsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland ayaa ugu horreyn sharaxay ujeeddada kulankani. Ololuhu uu noqdo mid qorshaysan oo waxa weeye la garan karo sida uu u bilaabmayo iyo haweenku duurka ay ku yeelan karaan iyo wadada uu marayo. Waxaan filayaa haweenka hanka siyaasadeed inay u hagaagi doonto, u fududaan doonto inay helaan ilaahay idinkii halka ay u socdaan iyo hadafka ay leeyihiin ilaahay fadligiisa. Marka kulankan sidaan horeba u sheegay, maanta berri baynu ku gorfayn doonaa labada cishan waqti isu heli doonaa insha allahu, aynu isla qaadan doonaa qorshaha ugu haboon ee haweenku ku diyaarsan karaan muxuu ahaa ololaha nidaamka ay ololaha uga qayb qaadanayaan doorashooyinka soo socda. Wasiirka shaqagelinta qoyska iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland ayaa si toos ah u dahfurtay kulankan oo muddo laba casho u socon doona haweenka Soomaaliland. Waxaan ay dumarka ku dhiirigelinayaa kulankan inay himilooyinkooda ka midha dhaliyaan. Alahay inaan maanta si toosa shirkan aan idinku furo ama aan idinku dahfuro oo socon doona haddii idamka Ilaahay ka dhigo 17ka iyo 18ka oo berriya biidmillaahi raxmaan. Muddada ay idiin socoto dood cilmiyeedka ama aqoon kororsigaasi waxay noqon doontaa golo laydinku tusaaleeyo dariiqada aad ku gaari kartaan hankiina iyo himiladiina saad uga midho dhalisaan. Meesha aad u maraysaan, waxa aad u baahan tihiin, sida aad u maamulanaysaan intaba. Runtii markaad maqasho campaign ama olole, qofku wuxuu u qaataa inay tahay wax sahlan ama wax qof kastaba u fudud inuu suurageliyo ama uu qabto. Hase yeeshee, waxay tahay ujeedada xaqiiqada ahi inaanu marka hore ahayn kelmaddu kelmad fudud inaanay ahayn, isla markaana inaanu suuragelin karin qof kasta oo bini'aadana oo markaa isagu u dhaqaaqa inuu qabtaa. Waxaa jira inuu koota siiyey madaxweynaha qaranka Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, haweenka reer Soomaaliland ee hanka siyaasadeed golaha wakiilada u leh, kootadaasi in laguma fila. Waayo waxaynu nidhi dumarku waa 60% ayay yihiin, waxaynu odhan karnaa waa majority bulshada. Sidaa darteed 18 in uguma fila. Waxaynu u baahannahay inaynu raadsanno kuwa aan koota ahayn oo aynu ku soo baxno dagaalkeenna iyo dagaalkeenna aynu ugu jirno inaynu ka mid noqono golayaasha lagu gorfeeyo talada qaranka Soomaaliland. Maxamed Faarax Bille, Television Star, Hargeysa.